gudoomiyaha gobolka saraar mudane maxamed cismaan xaaji axmed oo ay weheliyaan isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta beeraha ee gobolkani iyo weliba saraakiil sare oo ka socday hay-adda FAO ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismayaal cusub oo qayb ka ah mashaariicda hay-adda FAO ee ka wado gobolka saraar ee ku taxaluqa daryeelka iyo horumarinta calafka xoolaha. Dhismayaashan oo hirgelinayso shirkadda dhismayaasha ee Shariif. Ugu horeymana halkaasi waxaa ka hadlay Jibriil oo ah sarkaal ka socday hay-adda cuntada iyo beeraha ee FAO, waxaana uu faahfaahin ka bixiyay dhismayaashan cusub ee maanta ay dhagax dhigeen. Sidana gudoomiye, saaka waxaynu alxamdulilah Ilaahay nagu sameeyay inaynu goobjo ka noqodno dhagax dhigga halkii loogu talagalay in loo dhiso ku horumarinta calafka xoolaha. Yacni ku horumarinta markaan u jeeda ama calafka xoolaha kulli sidan ogna horta inta badan dhaqaalehenu wuxuu ku xidhan yahay xoolaha nool. Markaasi xoolaha nool maadaama ku xidhan yahay xoolaha nool, waxaynu ka tayeelaynaa marka hore xagga cuntada. Xagga cuntada marka waa in calafkii loo helaa. Marka mashruucan halkan ka socda wuxuu qaabilsan yahay tayeynta iyo horumarinta calafka xoolaha oo uu kaga jawaabaya inay xooluhu helaan cunto ku filan. Markaa kadib meeshii lagu kaydsanayay lagu farsameynayay ayaynu maanta joognaa markii dhismuhu bilaabmi lahaa. halkana waxay nala joogtaa shirkadii dhismaha bilaabi lahayd Jubalink ama Shariif. Marka waxaynu doonaynaa haddii Ilaahay idhaa communitygana u sheeganaa inay la shaqeeyaan dhismaha wixii caawin karayaan ku caawiyaan. Qaar ka mid ah guddiyada kala duwan ee loo tababaray daryeelka iyo horumarinta calafka xoolaha oo munaasabadan ka hadlay ayaa si weyn u soo dhaweeyay dhismayaashan cusub. Mashruuca guryihii loo dhisayay calafka oo maanta halka laga dhexdhigayo, haddaan nahay deegaanka habareeshay, waxaad aad baan u soo dhaweynaynaa in doorar waan sugaynay. Annaguna wax daala ka dhigo wixii naloo qabto waxaanu ballan qaadanaa inaan dayac tirano. Waxaanu salaamaynaa oo soo dhaweynaynaa madaxda FAO. Waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo mashruucan calafka xoolaha ama dhagax dhiggan ama hangaradan noo idibilaysa noo bilaabaysa, cid kasta farxad bay noo tahay. waanu soo dhaweynaynaa. aan ku soo dhaweynayaa degmada Wadamago, Badhasaafka iyo waftiga ballaadhan ee uu hogaaminayo ay ka mid yihiin hay-adda FAO, taas oo mashruuc ka fulinaysa degmada Wadamago. Badhasaafka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa hay-adda FAO ku amaanay mashaariicdan faa'iidada u leh beeraleyda ay ka fulinayso guud ahaanba gobolkani. Mashruucan runtii afar qaybood buu gobolka ka socdaa, oo aynu maanta tii ugu dambeysay aynu soo dhagax dhigaynaa, oo ay ka mid ahaayeen Jaleelo iyo Habare Heshay iyo Farmaraha iyo maanta oo imika aynu taagannahay iyo Wadaamago. Run ahaantii mashruucaasi in badan buu soo socday, oo aynu xagga xukuumadda iyo xagga FAO iyo xagga NGO-ga hawsha fulinaya iyo dadka deegaankuba runtii ay aada isku taxaluujiyeen in uu noqdo mashruuc in badan laga soo shaqeynayo maantana uu marayo in la dhiso hangaradii iyo workshopkii lagu shaqeynayay. Runtii waxaan mahad gaara Ilaahay ka sokow isna uga mahad celinayaa Commissioner Yaraac oo runtii dhulkan aynu maanta aynu laga fulinayo mashruucan isagu bixiyey. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.